xildhibaan maxamuud colaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabelle oo ka hadlayay dhibaatada fatahaadeed ee ka taagan gobolka hiiraan gaar ahaana degmada jalalaqsi ayaa sheegay in xaalad bini aadamnimo ay ka taagan tahay degmadaasi xildhibaanka ayaa sheegay in dalagyadii ay beerteen shacabka halkaasi deggan ay la tageen biyaha ka soo firxaday wabiga shabelle ayna u baahan yihiin gargaar dhinac walba leh waxaana dhinaca kale uu sheegay in dadka hadda ay fatahaadaha dalagyadooda jareen ay markii hore qaarkood xoolalii ahaayeen isla markaasina ay ka dhammaadeen beerihii ay beerteenna ay saameysay fatahaadda wabiga shabelle wuxuuna baaq u diray dowladda dhexe ee soomaaliya iyo maamulka hirshabelle inay gurmad degdeg ah shacabkaasi la gaaraan waxaan u sheegahayaa gobolka hiiraan degmada jalalaqsi beerihii inay ka go'een oo 12 tuulo biyihii ay qabsadeen oo raashi hadda guryo leemasho sheegeen laakiin beerihii dalagii ku yaallay inay la tageen oo ay u baahan yihiin sisiyeeri ay u baahan yihiin marakaneeco marakaneeco sisiyeeri waa isla meeshii ay u baahan yihiin ay kaniin u baahan yihiin abuur ay u baahan yihiin galley u baahan yihiin sisin u baahan yihiin digir u baahan yihiin wax ay ku ba'ay xoolana ay hore ay u dhammaadeen oo beerihii lagu beeray ay go'een waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaan ka codsanayaa degmada jalalaqsi gobolka hiiraan in lala gaaro mucaawilo oo dadkaas ay daalku beerihii ay dalagii ay ku dhigtaan haddii loo dhiibin biyihii hortooda ay beerihii hortooda ay ku ajagayiin waxay ahaayaana male waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad maamulka federaalka ra-iisul wasaaraha ka codsanayaa madaxweynaha hirshabelle ka codsanayaa ka degmada jalalaqsi warkaas iga soo gaaray in warkaadaas hadda lagba dib loo fiiriyo wax cad waaye wax jira waaye maamulka gobolka in loo arrintaas waa geersi haddaan media ku geersiyooyaa la soo arko degma go-otoon ay ku jirtaa si degdeg ah waxaa loogu qabtaan qabaa dadkaas ummadda soomaaliyeed ee beerihii ka go'een bar iyo raacsan waxaan codsanayaa degmada jalalaqsi gurma degdeg in loo sameeyo gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe oo laysugu yidhaahdo hirshabelle ayaa waxaa ka taagan xaalad aan wanaagsanayn taasi oo ay ku yeelatay fatahaadda wabiga shabelle meelaha hadda ay deegaansanayaana ay xaalado adag ku wajahayaan cumar guxurbaa inta city jowhar